بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سكشن كلغات أولية. سكشن كلغات سؤال كلغات حنا ليراهن. Salt is soluble in water, but the sand is insoluble in water. The difference allows the mixture of salt and sand to be separated using this apparatus. Using the wall oo halaha marka waa maxay aan silifana process-ka separation lagu sameeyo. waxaa la soo qaatay mixture of sand and salt kadib waxaa lagu shubay beaker ay ku jiraan biyo waxaa la sameeyay stirring baa la sameeyay waa la walaaqay markii la walaaqay waxaa la sameeyay filtration process-ka loo yaqaan filtration baa la sameeyay iyadoo la adeegsanayo funnel filter paper ku jirto iyo conical flask kadib markii filtration lagu shubay mixture halkan ciid waxay ku hartay xaggaas way ku hartay mixture oo xagga waxa ku dagay ka kooban water iyo salt kadib waxa loo wareejiyay diishka saxanka loo soo wareejiyay kadib benzene baa lagu daaray halkaas waxa lagu soo biyo ay fabalgareeyeen waxa soo haraysa wax la yiraahdo saltiga marka saltiga xaggan ku haysana ciidina waxa lagu hortay filter beer sidaas ayaa separation ku dhacay marka su'aasha ugu weyn su'aasha la weydiiyo maxay meelaha banaan buuxi adigoo adeegsanaya walls bracket ku jira marka maxaa la yiraahdaa the mixture of salt and sand is placed in beaker lagu shubay kadibna beakerkaas wuxuu ka koobnaa biyo ku jira stirring glass wood baa waxa lagu sameeyay baa lagu walaaqay kadibna step-ka labaad baa loo gudbay separation funnel-kii baa lagu shubay in conical flask يعني funnel-kii oo filter beer ku jiray baa lagu shubay kaasoo conical flask ku jira marka maxaa la dhahay si biyihii maxaa la oran jiray si biyihii markii separation-ka dhacay waxaa lagu wareejiyay liquidka waxaa lagu wareejiyay baasinka lagu wareejiyay saxankii to allow benzene burner u ogolaado to be moved in biyaha meesha laga saaro si benzene burner u ogolaado ayaa loo wareejiyay maxaa la oran jiray biyihii xaggaas loogu wareejiyay liquidkii oo ka koobnaa saltiga iyo maxaa la oran jiray water waxa la name the piece of apparatus labeled A taabifraa garaa كمان هو معاون جلالة سنة معاونة مركا جلالة محنا لنا funnel potassium وحالة هاي atomic number 14 it is in fourth periodic table fourth period of the periodic table it belongs to one potassium atom has وحاس electrons سجال طبعا protons كذا سجال طبعا هدان مغشي fourth period يعني و four shells هديك لما حكسو صارسة shells كحكسو حورا ما دام سجلتو إلكترون هاي شيل كل حاجة لسلاو كان سدحال حاجة لسدين كان كالك حاجة لسدين كانوا قدام بينا حاجة لسحال وبوتاشيوم وجروبان في حاجة من نظام وقت سجلتو من كساس كل قيمتي وشيل كل شيل سدة شيل taas wax ku noqotay social definitionska halka soo gudbana da ubino kuwa definitions ka shaqeysan marka su'aasha labaad equation refers to a lithium fluoride. It's made up of lithium ion and following ion. marka kan glass-ka daartay lithium waxa uu inuu yahay inuu yahay saddex electron lithium marka protons isma bedelayaan laakiin glass marka aragtid hal electron bixi saas loo noqdo fluorine waa naqana waa hal oran jiray waa electrons waa protons waa hal oran jiray waa sagaal asaguna waa sagaal marka maadaama hal electron qaatay sidaas u toban ku noqdo meeshaas waxa ku tusayaa inuu hal electron bendiray marka halka electron bendiray waxa ka dhigaysaa inuu electrons toban noqdo electron configuration waa sidan the bond formed lithium ion and fluoride ion bond kan kale ion waa symbol
gudbanaa hababta kusii khasaaradana waxaa la dhahaa during the electrolysis molten lithium alumina breaks down to aluminum and oxygen. Write the equation. Okay. Electrolysis marka la sameeyo sidaan ahayd aluminum oxide ahayd aluminum oxide oxygen oo kale electrolysis sameeyay reaction waxa la yiraahdaa reaction what the reaction cathode wax ka dhacaya reduction ba ka dhacaya what write the equation cathode ka dhacaya baa la karayaa marka cathode wax ka dhacaya waxa la yiraahdo aluminum waxay gain gareysaa 2 electron 3 electron bay qaadanaysaa بركة في الكون كتعريفات فصل بين كل بسيطية ونغيرها كاروليت هلا كاروليت محل البوست كاروليت is used to lower the temperature of the electrolyte wuxuu isticmaalaya temperature aqdam temperature kaas si hoos loogu dhigo oo ilaaliyo tangiga baa electrolyte loo isticmaalo soo u decrease gareeyo temperature Come can I explain the carbon electrolytes conductance why carbon electrolytes conduct electricity explain the equation for overall concentration حاصل كلام في الحمامة كان سؤال أدرس كلام في الحمامة كان غناء كان بدايته أنا اللي شرحنا addition reaction way وبون كان كاتب هكذا كل جزء مك addition reaction ولا مثل لما قعدنا نحن غنية 1 2 dibromomethane مركا نحن نقول حاجة ده كسر تريسيت أصلا كده أترى 1 2 يتأترى 1 2 أصلا لن كذا تبقى كمان write the chemical test كذا كنا رمين water test على ذلك في لوكال صار إنه كربون كان هذا الكربون كان saturated يعني برومر كان واحد write the balanced equation for the formation of polyethylene using displaced formula. marka boromer haddaan maqashay waa kii oo la badiyey waa la badiyey marka tusaale ahaan oo kale kan waa maxay waa istiinkii waxaa lagu dhiftay saddex jeer baa laisku dardara marka waa kan saana oo qori kartaa soo gaabin kartaa haddaa dheeraysana saana noqonaysa sidaas noqonaya waa isagiiga soo ceshay la badiyey marka haddii kanba kale haddaa ku bedelana sidoo kale noqonaysaa saas u badanaya polymer which family of organic compound does ethane belongs waa naqaan ayadana waa alkene qofka baan ku bixinano waa kale cis iyo trans waa garanaa cis waa maxay oo markay isku dhinac xigaan labada chain ku dhagan markay isku dhinac xigaan waxa la yiraahdaa cis markay saanka isku wadaagsan yihiin waxa la yiraahdaa trans ayadana waqti baan ku bixinano tana waa trans cis marka magacooduna dhibka ka jirta filaya waa one color one bromo color ayaa maxaa loo color mishi loo oranay one color wala maxaa loo oranay waxa la yiraahdaa alphabetica orderka of fiirinsa PEC marka saas ay tanan ku qaato one color isku سؤال تمناد سؤال calculation كاحنا اللي راهي calculate the molar enthalpy change molar enthalpy change كذا سأسوي ساعتين نبقى الحصان سا أورت كويش كقرامس كويش كمان كأورت جيتن كمحل لسي كويش كي صوديوم هيدروكسيد أو كلورين قدرة حنوصل بحر صوديوم كلوريد يورت بنوصل بحر فيلم كهسمة هيدروكلوريك أسيد كوا 50 سنتيمتر كيوبيك صوديوم هيدروكسيد كنا وسيدو كلا واحد 50 سنتيمتر كيوبيك يا سلام 50 سنتيمتر كيوبيك
waa 50 centimeter cubic maxaa la oran jiray concentration labadoodana waa waxa weeye waxaan yiraahdo waa 1 mol per dm cube marka kuwa maxaa sameyn number of moles ka wax soo saarana labadaba number of moles ka waxa soo saarana number of moles ku wuxuu leeyahay concentration lagu dhiftay concentration ka lagu dhiftay loo qaybshay concentration loo qaybshay concentration loo qaybshay ha ana qorto concentration volume lagu dhiftay number of moles waa naqaanaa number of moles waxa lagu helaa in waxa la mid tahay c يعني نقانا concentration وهيسنا volume وهيسنا مركا concentration كأسيد وحكولنا concentration كأسيد وحكولنا يتكسر volume كيسا لو في number of moles مركا concentration كلا ولا إحنا قانا يا زيرو ما دام إسك volume إسك concentration number of moles كل تصفر مركا أساسا number of moles أساسا تحرى ذنسا mass of acid هذا mass of acid mass محل جوه كده molecular weight or the number of moles marka ayadana mass kan waxa tusaas ku soo helnaa 1.8 gram kadib calculate each heat utilization kuba hadana waxaan ka rabaa inaan calculate gareyno kuba maxaa lagu helayaa waa mass of acid lagu dhiftay specific heat lagu dhiftay delta t marka وهايسنا ماسك وهايسنا قلت أي بحثنا specific heat كون أنا constant specific heat of water constant delta T وهايسنا حاله وانشري heat هايسك وانا يسوي حوالي 6.2 مركب كل مركب صوص عنه specific يراهو heat of utilization واحد هذين راح يراهو واحد هذين راح يراهو molar ethyl bichette محل heat of neutralization أو لو شيء number of moles of base مركب سياسة تصار مع سبينا إن شاء الله كذا بتشينيا سؤال حتى وحلها standard interval change of the reaction will take place under standard conditions what are the standard conditions أيضا وطغانا كلها one atmosphere for gas so one atmosphere 298 Kelvin ama 25 degrees Celsius definition write the balanced equation for the formation of ethane from the carbon and hydrogen waxa asagoo ethane si loo sameeyo waxa laga sameeyaa ethane oo double bond marka addition of hydrogen lagu daray kadib waxa noqonayaa ethane sabana asaas yahay su'aasha the reaction of magnesium with a different concentration hydrochloric acid is often undergo investigate how the concentration affected the rate of reaction write the balanced equation ayadana waa magnesium oo lagu daray hydrochloric acid waa metal side acid waxaa noo soo baxaya metal chloride iyo gaaskaas oo different of sameeyay hydrogen gas bashida marka waxaan wadahay when you are changing the concentration of the reaction what is the variable waxaa ilaalin waa physical state of reactant surface area iyo temperature su'aasha xigta which experiment was acid more concentrated sidii ku ogaanana waa midka reactionka oo aad u tiro badnaa hadda reactionka marka 1 minute markuu maraya koytoon maraya kan sagaalka marka saas waxaa macdaynaysaa inuu isagu aad يعني وبحكي بنا أنا أسجع كستريش أقول بنا هالمرة كونستنت ونقول كان مدى كست محاولة رنتي حتى ما كنا بكونستنت ونقول رأشة كده معه لكن كان كستريش كيس أقول برايا إنه كونستنت ونقول وقت بنا بقطع how can you tell that the reaction has stopped
maxaan ku ogaan karnaa in maxaa loo jeeda action istaagay waa constant maxaa loo jeeda volume-ka baa noo cadeynaya inuu action-ka istaagay constant volume constant noqday darjiinta soo saaray waxa la mid inuu action explain taas ku dheeraamano waa sheeko waa explanation which is the lesson kada kaasana kan waxa which the change following different usage to product depending on the كونس كده استعديشن وهيدروجين كلوريد وكاسح نوع دنس الغاز يعني هيدروجين كلوريد gas كان aqueous solution of hydrogen chloride كان aqueous اصلا يكون اسمه عباره سؤال السديدات waxaa qoryahan identify garay qoryahan waxaan shantan 1 2 3 shantan ionization energy waxaana noo cadeynaysaa in shan ionization harooyinka shan electron in la rumaystay shan electron u haysta marka sidaa darteed qoryahan noqonayaa baroon naqana wuxuu leeyahay laba bilood leeyahay periodka koowaad waxa ku jira saddex periodka koowaad waxa ku jirta laba electron si naqanay kan kalena waxa ku jirta saddex electron marka kuwa way isku dhow periodka labaad marka loo gudbiyana xaroorin jiray periodka labaad marka loo gudbiyana waa kan periodka labaad marka loo gudbiyana waa periodka labaad waa labada hab ugu dambeys oo ugu yani nucleus ugu energy ugu badan waxa loo bixinayaa maxay nucleus ugu yahay kan hadda waa shellka sare ku jiraan marka energy badan lama isticmaalo laakiin marka xaggan la joogo energy badan waxa loo isticmaalaa nucleus ugu dhow yihiin attraction-ka aad u sareeya marka muxuu noo cadeyn labadan isku dhow yihiin laakiin labadan aad u kala fog sidaa darteed waxaa noo cadeynaysaa in loo gudbo shell cusub loo gudbo ayadana xaggan ku caddahay group 3 weye sidoo kalena waa waxaad sharaxnay shell cusub oo loo gudbo define the ionization energy waa naqaanaa is the minimum amount of energy required to remove the most usually bound electron of an isolated neutral gaseous atom or molecule. يعني وأود لغو remove قرينة هل electron لغو remove قرينة يعني لغو remove. عشان تهين انت سيكون